الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى وحان كبرينا ومضى صوماليدا ومسلم كهجودان إنه إلهي سبحانه وتعالى صمري إيمان. إلهي سبحانه وتعالى يا أبا القد خير قبه يا بدل خير قبه إلهي سبحانه وتعالى وكسيو مصيبتي كدعضي مقالة حمر حسوقي لغو حسوقي المسلمين الصوماليين لن يروا وأيل وضيال هبره عرور انت بيسوجره إلهي سبحانه وتعالى انت دمتي سمري إيمان الله ينقسيو قدهان انت داو عنا إلهي سبحانه وتعالى عافي ماذا سيو انت هنتكو ويدي او دباتدو يكسو قارتين إلهي سبحانه وتعالى بدل خير قبه وبدلو قارهان نقويسسكي ضدكو دكوهي اما إله ضدكو دكولانا إلهي سبحانه وتعالى هنكبر إنا ينصمر إيمان إلهي سبحانه وتعالى أسيو هنلنهي لما انتهم إنا لله وإنا إليه راجعون. سيدو إلهي سبحانه وتعالى إن أمري الذين إذا أصابتهم مصيبة ضدك هدي مصيبة وطير هذا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إلهي سبحانه وتعالى نحرستيسا الله نقصه دجي ومضنا الله قصه دجي إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا بدل خير قبينه إلهي نقو بدلو ضدك لنتي قوابتا لوحة سوقي تاريخ لأننا إنن إلاوهين يا أفري طوانك أكتوبر سنة كان لبكن يتدوي طوانك ومضى صوماليادنا قرنيا البضن ميل وقرنان دونتا سيدا ومضاها مالمها صومرا هي واوين يا دباتدا أيو حصوصتان وميل وقرتان بل وحل وحصوصتنا هني أمضا إن شاء الله تعالى ويا لن دونتو تاريخ دن إيقلي دونتو عدو سيدا سيالنا إنا لإلا وحين عرورتي أن مستقبلك كوا صوص عضاه يكوا كدل دوناننا أين أشيق دونو ونقر دونو عدو سيدا مالنتاس إدين حسوقي إنه يهي عدو إلهي سبحانه وتعالى أنك بقهين آخرنا آن رمي سنين ضد مسلمة دي قد يهانتضوت آن كدور سن إلهي سبحانه وتعالى حنك برينا إنه إلهي سبحانه وتعالى أرتا بدل خير قبل إلهي نقصي مصيبة إننا إلهي خير نقو بدلو ضدكي إننا قد انتينا إلهي سبحانه وتعالى جندي سأوقي شهدنا إلهي وأقبلو وايو الظلم اللي قد ليوهي الظلم اللي وحا سوقي وي يو وحبا اوغين وخبر دارا تدل قاضي وي تدل قبي او لقد مي لسما يالكي اي اما كو قنع سنيين اما اقمريين اما يكو جرين اما كو مهردي سنيين لقد مي ولقد الحسوقي كواسنا وحي كم دين كون نبي عليه الصلاة والسلام وشيغي ومضيس إني شهديهن مركا إيسا كردنتان والنبي عليه الصلاة والسلام وحو نوت المامي شهدد ومضيس إنانا أهين كوا دقالك جهات كاكلية كردنتان إني يهين كوا ماركتي بدكو هفته كوا داروه كدومان يوحب أغين كوا دبك اللي قريو كوكبته لما أن بدتك سيد اللودلو أما سيد أقول أنت وحي كم يديهن شهادة سيد النبي عليه الصلاة والسلام حديث صحيح وكوت المامي إلهي وحن كبري إن أدتك إنك قد انتي إنك قد انتي قوبتاس لإنك قد حصوقي إنه إلهي سبحانه وتعالى جنة سجلي ربي سبحانه وتعالى أنا شهادة وأقبله إلهي سبحانه وتعالى أنت حنصني أنت دعوة أنا إلهي سبحانه وتعالى عافي ما دقدق سيو دم أنت أن أمضى صوماليات إلهي سبحانه وتعالى سمرية إيمان كسي والله يا المصيبين كمرك أي دعان سيدا إلهي سبحانه وتعالى ونوشيغي وحوي ذاتك مسلمين تاي قدرت إلهي سبحانه وتعالى ورميزينهن
qof walba maalintuu dhiman lahaa way qoran tahay, meeshuu ku dhiman lahaa iyo sababtuu ku dhiman lahaana way qoran tahay. Dadka muslimiinta ah waa dad marka aaminsan qadarta ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadarta ilaahay wixii dhacaya maaragtay khayr iyo sharba iimaankeenay ka mid tahay inaynu rumayno. oo wabilqadari khayrihi wa sharihi, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi baa ka mid ah arkaanta iimaanka oo aynu rumaysannahay lixda ah. waxaa ka mid ah inaynu rumayno qadarta khayrkeeda iyo sharteedaba. intaa haddaan ka gudubno taxsidaa walaalayaal, arintan musiibada oo ku dhacday ummadda, waxaan ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu waxyaalaha bedelka ah oo khayrka ilaahay nagu siiyo inay ka mid noqoto inay ummadda soomaaliyeed baraarug siiso, sida hadda dareenkooduba u kacsan yahay, meel walbana dareenkooda u midaysan yahay, gudaha iyo dibad, meel walba oo ay joogaan sida dareenkooda u kacsan yahay, uga xanuunsanayaan dhacdadaas xanuunka badan iyo xasuuqa dadka soomaaliyeed ee muslimiinta lagu sameeyey. qof walba inuu dareemayo tii isaga lagu sameeyey inay tahay, tii caruurtiisa lagu sameeyey inay tahay, tii dadkiisa iyo qaraabadiisa lagu sameeyey inay tahay, dareenkaasu inuu mideeyo oo khayr inuu noqdo, oo ilaahay subxaanahu watacaala kelimadeenna uu ilaahay ku mideeyo, oo ilaahay subxaanahu watacaala dowladnimadeenna uu ku xoojiyo, oo ilaahay subxaanahu watacaala midnimadeenna uu ku xoojiyo ayaan ilaahay ka baryayaa, ilaahayna subxaanahu watacaala ka rajaynayaa. waxaan kaleeto oo ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa aan rajaynayaa inay noqoto inay ummadda soomaaliyeed dareento dad cadow ah oo aan ogolayn inay ummaddaanu ummad jirta noqoto. wax muddo soo socdayna waayahay, wax waqti badan soo socdayna waayahay, fariimo badan oo inoo soo gaarayna way jiraan oo ina baraarujin kare, middanuna waa fariin ka mida fariimahaas oo inaynu ku baraarugno loo doonayo. war waxaa jira cadow gudo iyo dibad ku jira oo aan ogolayn, oo aan rabin inay ummadaanu istaagto, inay ummadaanu dowladnimo yeelato, inay ummadaanu qaran noqoto, inay ummadaanu taladeedu midowdo, inay ummadaanu ay dhulkooda ku degaan oo ku xasilaan oo nabadgelyadooda iyo barwaaqo iyo nolol ay dhulkooda ku helaan oo qurbaha iyo kala yaaca ay ka kaaftoomaan dad aan rabin inay jiraan. inaynu ku ogaano oo ku baraarugno walaalayaal, baraarugaasna waxaa ka dhalan kara inaynu qaadano asbaabtii aynu ku midoobi lahayn oo kaga hortegi lahayn, asbaabtii aynu ku midoobi lahayn oo kaga hortegi lahayn. haddaynu nahay dowlad, haddaynu nahay shacab, haddaynu nahay culimo, haddaynu nahay dhammaan qaybaha ummadda soomaaliyeed, haddaynu nahay cadowga ina xasuuqaya cadow naxaya maaha, cadow naxaya maaha, cadowga ina xasuuqaya waa cadow iskaalmaysanaya, waa cadow gurmad haysta, waa cadow dabada laga riixayo oo dowlado iyo xoolo iyo mashaariic iyo brojectiyo waaweyn ay ka dambeeyaan waaye, ay ka dambeeyaan waaye, hubka inta lego lasoo gelinayo oo aada moodo meeshii Hiroshima lagu dhiftay oo kaleeto inay tahay atomic bomb inay tahay lagu dhiftay, xaafado dhan lagu xasuuqo, wiilal yaryar oo maskaxda laga xaday wax keligood ay samayn karaan maaha, arrin weyn waay arrintan. marka inaynu ogaano oo ummadda soomaaliyeed ay ogaato, haddayan ilaahay subxaana wa tacaala u noqon, haddayan qabyaaladda iyo qaybsanaanta iska dayn, haddayan taladooda u midoobin xasuuqaasoo kaleeto in lala doonayo oo lala beegsanayo, marka inay baraarugi noo noqoto taladeennu ku midowdo oo dowladnimadeennu ku xoogsato, oo haddaynu nahay dowlad aynu ku baraarugno, oo haddaynu nahay shacab aynu ku baraarugno, oo haddaynu nahay siyaasiyiin aynu ku baraarugno, oo haddaynu nahay culimo aynu ku baraarugno, oo dhammaan qaybaha bulshadu kaalintooda qof walba meesha kaga aadan uu qaato. dadka soomaaliyeed maanta waa baraarugsan yihiin, dareenkooda waa kacsan yahay. waxaan rajaynayaa dareenkaas kacsan walaalay dowladda iyo culimada iyo dadkuba waxgaradka inaan laga fariisana dareenkaas uu socdo meelahan anagu hadda aanu joogno. abaabulka waanu bilownay,
مساجد وان كوفا فيني الى هي جمعضا الى هي وقتي هذا كدن بينا كباب الكوس عنيا يقرمتكم ان شاء الله تعالى وح الله لقي وحي اين اودي كرنو وقعنت انه كجره انه لقارنو ولا لها ان دباتدو اي سو قارتي وحكى لتو مهمة انه اسكو وحي كرينو او دولة دادهان يا دولة اهان يا علماء اهان وحن جعلها دور كلمة دود انان كي راهدو اولا المصيبوين كسانو كلا مركي دعان دادك واتكو كلا برانيسا دولدها واتكو كلا برانيسا عدو قاقي صديق اغنو كو كلا برانيسا قفكو كودو يا قفكا ان كودو وين كافو الشيهان واتكو كلا برانيسا وحنو ارغني قرمت كي داد si degdeg ah uga jawaabay oo amali ah dawladda Turkiga kamid dawladda Qatar ba kamida dawladda Djibouti ba kamida walaalahan dhamaan waa dad walaalahan dad kale la hadal bay kaga jawaabeen oo tacsida weyn la wadaageen laakiin hadal un bay ba adar koor arinkooda ku koobnaa dadna daawadi iyo ciidankii iyo dhaqaatiirti iyo cuntadii iyo raashinkii intaba wixii awoodi kareen ayay la soo ordeen وتاس وحي كوكالتو سينيسا داتكا وحي كوكالتو سينيسا وين كوكالا بريسا ومدى سوماليا دنا ميل بي وقرناني سايو ميل لاوي دونتو داد بدن با أورنجري هل كان مركانو تركي كسوع العلنو كسوع العلنو كسوع العلنو وار تركي محادنا وسوع العلنيس تركي محاد واحد ليسا يا تركي محاد واحد ليسا وسوع العلنيسا تصالح وسوق هذا ليسا وحانو مالينا يعني عدا ديارد يوجوه الرئيسي او تماد او مقدشة صوعة قريقة وحي كتم دلك تركيا محادة عيو حن أقنى هاي قيادة دي دي هجان كيدو هي مضحدة دو وهر ريو بريسنت أردوغان ووهر ريو مدحوين أردوغان إني ومضى الصومالية تسيد داعا دماء هو قلبي هاي أجعليهين ولنا جران ونا الدونيين وحي ولا لغو دي قرسين كران إسلامك إني قرسيان أين كو لا لوبان أو إسكو كالمستان ومصالح دول أي كو دو قتان دمانتود تاسونا متربن ما هاو إنه مصلحة دولة هي مصلحة دينه كل أنسان تاعي وحرابا ما قارك لو حجرة أي موقنا يسوء إنه إن حسوقيان أما مال قرينيان أما بحينيان أما أيان كنحيهين وحا أمضى الصومالية كل عاية أي هجر داموين لدونيان مصيبوين كو حالي يرمرك إيه مادان وحا يكو كالبران عدو قاقي يا صديق قاقي يكو كالبران وفك عدو قاقي يقفك قريب قاقي كودو أي يكو كالبرتا أيكو كالبران ونن عربة أيها وحيري جزا الله الشدائد خيرا علمتني أو عرفتني عدوي من صديقي وحي كالبرتي بوير مصيبة خير الله سي وحي كالبرتي عدوي إيجا إيو صديقي إيجا صاحبك أي كالبرتي شعبك الصوماليات وحنقو باقي يكو إنه إلهي دمانتين وطوبت كانوا وحي ناصيب إياه وهو حق عنتين وكسبتي إلهي سبحانه وتعالى وحليه وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير ويعفو عن كثير وحب ضنبوا إلهي سبحانه وتعالى إنو عفية إنو رافي وحي ناصيبي إنو حك عنتي إنو كسبتي دنبي إنو قلني أي إنو مصيبة إيو عقابة وحب ضني إنو رعيان إلهي سبحانه وتعالى أجرها إنو قدقوا ألنا سبحانه وتعالى دنبي دافع إنو قدقوا إلهي مدن إنو الظهيري وأمد وناك وقدم بيه أيان رجينين إن النقطة امتحان ذو دولة الصومالية دتك الصومالية كرسوني بوسية وأنا كو كرسويهن أنتوا ضبطني خير بينك الرجيني يا دولة دان حد جرت وحين الرجيني يا طلابة إن هلا الله قاضي وحين يجنا أقدر دار منا إني كرسوني ذا ومضوا أي سي سي بوس كذي إني كرسيان ومدى الصوماليات وحي أصحيح ذي جاك فران بي أصحيح ذي جاك فران بي أصحيح ذي وحي أصحيح ذي كالسوني آني سين أو شعبي أو أمضيات أو آني عدنا سين دولدك هريانا سين أنا نقراني سيدا إن المستقبل كان نقون دونتو إي عدة إي سين دونتو أنا قراني كالسوني ذي إنتا لك وحي أباهان تاهي إن مقام كذا لجاسيو أو معنى دولدة وحي تبرت هذا هي راتو لكن وحي هاي ستأكل سون الشعب هل أنا جانسية بضم بدولدة صومري
oo shacabku ay aad iyo aad u taageersan yihiin, middan maantana waa ka mid ah dowladdu ha ka faa'iidaysato. Hadalkayga waxaan u malaynayaa nuxurkiisa in la fahmay, fariinteeduna inay waxaan filayaa caddahay, fariinteeduna caddahay baan filayaa. Waxa weeye dalkeenna dhibaatooyinka aafeeyey waynu ognahay, dhibaatooyinka ina aafeeyey waynu naqaan. Waxaa ina aafeeyey qabyaalad, waxaa ina aafeeyey musuq maasuq, waxaa ina aafeeyey dadkii xumaayo qabaa'ilka qaarkood soo horumariyaan oo dadkii wanaagsanaa ay dib maraan. Waxaa ina aafeeyey qofkii munaasibka ahaa oo meeshii munaasibka u ahayd aan joogin, oo qof walba shaqadii munaasibka u ahayd u garanayay, laga yaabo xilka inuu ku waayo inaanu qabiilkii meeshaas lahaa, ama awood qaybsi wax lagu magacaabay awood qaybsi. Waxaan filayaa dowladdu iyo inaguba inaynu taa ka weynaano, inuu taa ka weynaano badbaadinta ummadda iyo badbaadinta qarankeen iyo badbaadinta mustaqbalkeen way ka weyn tahay arin la yiraahdo qabiil baa lagu qaybsaday. Way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Arin aqbali karta ma aha 4.5, arin aqbali karta ma aha, ma aha arin aqbali karta, ma aha arin aqbali karta ma aha. Waxa weeye ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, qofka qawiga ah ee awoodda leh ee qualifiedka ah in la geeyo meesha uu munaasibka u yahay, oo qofka soomaaliga ah, soomaaliga ah, muwaadinka ah, ciddu doona ha ahaado, gurigu doona ha ka dhasho, reerku doona ha ka dhasho, haybtu doona ha ahaado, meesha uu munaasibka u yahay waa inuu helaa, waa in lagu kala helaa boosaskana jagooyinka sida loo kala mudan yahay iyo sida loo kala karti badan yahay iyo sida loo kala aqoon badan yahay inay noqoto. Haddeen ummadda Soomaaliyeed fursadahan aynay ka faa'iidaysan, dhibaatooyin badan baa laga yaabaa inay ummadda u timaado. Dadka Soomaaliyeed oo dibadaha jooga, khaasatan annaga hadda Maraykanka aan joogno, waxaan u baaqayaa inaynu gurmadka laban laabno, sida ugu dhaqsi badanna gurmadka qaranka lala gaaro dhammaan wixii awoodi karno, oo weliba ina maalmahan labadan maalmood inala dhaafin insha allahu tacaala. Hadday tahay daawada, hadday tahay dadkii ku dhibaataysanaa meesha oo dhaawac ahaa, hadday tahay dadka wax ku waxyeeloobay, intaasna tirakoobkeeda iyo howlaheeda maaraynteeda dowladda meesha u dhistay baa laga rabaa inay tirakoob saxa oo toosan kasoo saarana macluumaadka lasoo saaro oo la faafiyo, tirakoobka rasmiga ah dadka dhintay si loola gaari karo eheladoodii iyo dadka ay ka tageen. Dad baa agoon ka tegey, dad baa caruur ka tegey, dad baa maxas ka tegey, dad baa qofkii u shaqaynayay keliya ka tegey oo caawa aan waxay cunaan haysan. Marka in tirakoobkaas si degdeg ah loo helo, si degdeg ahna aynu ula gaarno waxa aynu ururino qoys walba gurigiisa ay ku gaarto ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo inu u baahan nahay tirakoobka dadka dhaawaca ah ee dhibaatooyinka cusbitaalada yaalla, oo iyaduna mehradahoodii gabay, xaasaskoodii, qoysaskoodii, guryahoodii ay dhibaataysan yihiin, iyagana tirakoobkada si waa qaybsanayna. Dadkan dibadaha jooga, yacni Maraykanka qayb bay qaadanaysaa, soomaalida joogta Canadana qayb bay qaadanaysaa, soomaalida joogta Yurubna qayb bay qaadanaysaa. Maanta alxamdulilaahi ummadda Soomaaliyeedna waa isku filan tahay, shilinkeeda ay isa siiso waa ku dhaqantaa, dowladay ku dhisi kartaa. Horena waa ugu sheegay anuu dowlado hore oo waddankan soo maray, waxaan ku yidhi dhaqaale cid aad uga baahan tihiin ma jirto oo aan soomaali ahayn. Soomaalina way haysaa, kalsoonideeda hela oo qaata. Kalsoonideeda haddaa heshaan, ummadda Soomaaliyeed farta idinka saaraysaa, wax alla waxay hayso gacanta idinka saaraysaa. Dad ka deeqsisanina adduunkaba ma saarnaan u maraynaya dadka Soomaaliyeed markay waxbixin noqoto insha allahu tacaala. Waa arrin aan aragnay oo aan taabanay wey. Marka tirakoobyadaasna in lasoo saaro, lasoo cadeeyo, lala qaybsado, lana qaybsado insha allahu tacaala. Naga hadda masaajidan hoos timaada ee maaragtay Maraykanka waan iclaaminay already jimcadan soo socota dhammaan masaajidda inay noqonayso, inta wax laga ururinayo insha allahu tacaala, arinta gurmadka inay noqonayso. Ka horna TV-yada yada iyo idaacadaha yada localka ahna waan ka iclaaninaynaa, waana ka ururinaynaa, habeen iyo maalinna waa u istaagaynaa insha allahu tacaala, ilaa aan dadkii walaalaheen ahaa oo dhibaatadaas ay gaartay oo dhan qof walba dareenkeenna uu gaaro, dareenkeenna uu gaaro oo si toos u gaaro insha allahu tacaala. Ilaahay idinkas, waayo waxa walaalo lagu yahay oo ummaddan ilaahay ugu gargaara markay isu gargaarto, markay isu gargaarto ayaa ilaahay subxaanahu watacaala u gargaara. Waxaan jeclahay hal kelimo inaan iraahdo, ummaddan taariikhdeeda muslimka ah marka aan dib u raacno,
laba qolo hadday gacmaha isqabsadaan, laba qolo hadday gacmaha isqabsadaan, ummadaas way guulaysataa. Waa nimanka madaxda ah iyo culimada. Taariikhda islaamka oo dhan weligaa dib ugu noqo, ilaa iyo khulafaa uraashidiin ilaa yowmina haada dib ugu noqo. Ma soo helaysid meel labadaasu markay kala baxaan ummadaasu ay guulku hesho, ma helaysid, ma arkaysid. Labadaasu markay ishelaan oo isku duubmaan waa culimo iyo umaro, madax madaxda nimanka markay isku duubmaan, oo madaxdu ay culimada ka dhigato dadka ay dhegaysato, dadka ay talada ka qaadato, dadka majliskooda fadhiya, dadka ay habeen iyo maalin dhegaystaan, dadka haga. Waayo kitaabkii wax la rabay in lagu hago oo qur-aanka ahaa culimadii baa haysa, culimadaa haysa kitaabkii. Kitaabkii baa la rabaa in ummaddan lagu hago. Ummaddan laba shay bay ku guulaysataa, waa kitaabka hanuuninaya iyo seefta difaacaysa oo nabadgelyadeeda iyo amnigeeda sugaysa oo wixii ka hor yimaada jaraysa oo joojinaysa oo xadkiisa istaajinaysa, sida mujrimiinta iyo dhiigiicabka iyo cadowga. Yaa ummadda doonaya inuu xasuqo jiritaankeeda baabi'iyo, bir buu u baahan yahay in lagu qabto. Yaa birtuna waxay u baahan tahay kitaab hanuuniya oo hagah bay u baahan tahay. Labadaasu ma kala maarmaan, hadday kala socdaan oo laba dhinac kala maraanna ummaddu way luntaa, ummaddu way baaba'daa. Waxaan leeyahay inay isqabsadaan baa loo baahan yahay. Culimada soomaaliyeed oo u baaqaya maanta mowqifkoodii, wax badan oo mawaaqifa baa jira oo culimmadu ay aamuseen. Culimada soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna ha uga baqaan kulan degdeg ah inay isugu yimaadaan wey. Waxaan rajaynayaa inay hay-adda culimada iyo majaamicda culimmadu, culimmada soomaaliyeed anigu saan aaminsanahay, ma kala lahaa, ma kala lahaa gobol, ma kala lahaa qabiil, ma kala lahaa dowlad, xataa ma kala lahaa, ma kala lahaa xuduudo ummadda soomaaliyeed culimmada soomaaliyeed ku xirani ma jirto. Anigu saan aaminsanahay culimmada soomaaliyeed marka xuduudo kala xiraan ma jiraan. Waa inay maanta isu yimaadaan ummadoodan meeshii ay ku hagi lahaayeen. Wax badan ayay qadaayaaga ummadan, ummadda soomaaliyeed ee culimmada lagu dhaliilay oo dadku farta kusoo fiiqay inay ka aamusan yihiin. Runtaa laysu fiican in laysu shar. Waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala, walaalahay saaxiibadii culimmada, ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyay inay isugu yimaadaan. Waan ku baaqayaa kulan degdeg ah inay culimmadu isugu yimaadaan oo hay-aduhu kulan degdeg ah laysugu yeero oo mawaaqif cadcad oo toos ah culimmada ummaddu dhegaysato, culimmada ummaddu ay muxaadaraadkooda, diintooda iyo waxsheegooda iyo runtooda ay jeceshahay kama aamusi karaan marka ay timaado qadaayaaga sidaan oo kaleeta, iyo qadaayaaga ummadda meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto iyo xaaladeedu meeshay taagan tahay, culimmadu kama aamusi karaan, neutral kama ahaan karaan. Yaa nacam, eedi waa kusoo gaaraysa oo waa lagu eedaynaya oo waa lagu caayaya oo waa lagu tufaya oo wax ma garato iyo dad maaratay jiran iyo cid walba way ku haysa, taas waa wax dabiici. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nebiyadii baa lacay, nebiyadii baa lacay, rusushii iyo dadkii wanaagsanaa baa la laayay oo la dilay. Marka taasu ma aha mid looga haybaysto. Waxaan iyadana rajaynayaa inay ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan oo gacanta isqabsadaan culimmadii. Madaxdana waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay culimmada dhegaysta, soo dhaweysta oo raadiya oo u yeerta oo dhegaysta oo talada ka dhegaysta oo kitaabka ilaahay subxaanahu watacaala ee barwaaqada iyo diinta iyo adduunyada labadaba lagu heli lahaa iyagaa haya ee weydiiya oo meelahood ugu tago warsada. Tallaabo fiican bayna ahayd dowladdan cusub ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, khayr allah siiyey inuu culimmada guryahoodii xataa ku booqday. Arrin aad iyo aad u wanaagsan wey arrinkaas. Waxaan leeyahay la xoojiyo, halkaasna ha laga wado, arrintaasna aad iyo aad ha loo xoojiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sida rag badani ay yidhaahdeen cadowgan ummadda xasuuqaya, sida aan sheegay wax badan baa ka dambeeya, mashaariic baa ka dambeysa, gacan adag buu u baahan yahay. Innaguna waxaan u baahannahay baraarug inuu noo noqdo oo wixii dhexdeenna ah innaga dhexdeenna aan ka saarno, dhexdeenna aan ka saarno. Dowlad midaysan oo xoog leh oo soomaaliyeed inaynu wada dhisanayn u baahanna. Waxaan leeyahay dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada, maamulada, dadka siyaasiyiinta ah, baarlamaanada, war dhammaan waxaan u baahannahay inaan ka wada shaqayno hal qaran iyo hal dowladeed. Ma lihin annaga lix dowladood, ma lihin toban dowladood, ma lihin shan dowladood, shan calan ma lihin, lix calan ma lihin. Runta in laysu sheegaa fiican,
dadka soomaaliyeedna waxaan leeyahay hal dowlad baad leedihiin, halkiina dowlad taageera oo garab istaaga, wixii qalad ay gasho uga naseexeeya oo ha loo sheego, ha looga naseexeeyo, wixii wanaag ay samaysana wanaagga ha lagu taageero. saasay mudan tahay naseexaduna saas waay, addiinu nasiixa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Laakiin ummaddan in lagu kala qaybiyo oo la kala qoqobo oo la kala qaybiyo oo 10 dowladood loo sameeyo, arrin shacabka soomaaliyeed ogolaan kara maaha, inuu ogolaadana maaha, mana ogola ummadda shacabka soomaaliyeed, mana ogolaanayo mustaqbalan. Hadduu ogolaadana waa wadkiisii wey, taasaa wadkiisii ah, qaran dambe inaanu weligiis arkayn ayay wad u tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan meelaha laynaga soo gelayo walaalayaal, haddaynu nahay dadka soomaaliyeed, waa inaan iska awdnaa. Shacabka soomaaliyeed haddaan nahana, nolosheennii weye waxaanu mustaqbalkeennii weye, mustaqbalkeennii weeye dowlad soomaaliyeed oo qawi ah, oo awooddeedu dhammaystiran tahay, oo nidaamkeedu dhammaystiran yahay, oo ammaankeedu dhammaystiran yahay, oo ciidankeedu dhammaystiran yahay, oo cid walba iyadu amarkeeda ku socoto. Hal amar baa waddankan ka socon kara, 10 amar kama socon kara, 5 amar kama socon kara, 6 amar kama socon kara. ilaahay subxaanahu watacaala baa noogu yani tusaale noo siiyey warkownkan, wuxuu yidhi ilaah keliya baa ka taliya, qul illaahumma maalika almulk walillaahi mulku samaawaati walard tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka ilaahay keliya baa koonkaa ka taliya, qoraxdiis iyo dayaxiis iyo hawadiis iyo cirkiis iyo dhulkiis iyo badihiis iyo khalqigiis, insi iyo jinni waajo iyo malaa'ig, hal ilaah baa u taliya, hal amar baa u taliya. Allah abuuray waay, alaa lahu lkhalqu walamru, ilaahay baa khalqiga leh, amarkana isagaa leh. markaasuu ilaahay tusaale noo dhigay, wuxuu yidhi low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. War tusaale ku qaata, wuxuu leeyahy ilaahay subxaanahu watacaala ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen sida mushrikiinta iyo gaaladu leedahay, koonkanu sidan ma ahaadeen. waayo midna wuxuu oran lahaa qoraxdu xaggan ha ka soo baxdo bari, midna wuxuu oran lahaa maya maqrib ha ka soo baxdo waanle, saasuu qoonku ku fasahaadi lahaa. qoraxdu maanta ha soo baxdo iyo maanta soo bixi mayso ayaa la isku dayi lahaa. waa tusaale. marka ma dhici kartaa waddan, ma dhici kartaa waddan inuu waddan ku noqdo oo dal ku noqdo oo xoog ku yeesho inuu nina yiraahdo saana lama halkana waddadana la maraya, nina yiraahdo maya mashriq baa la maraya, ada riyaal ma jirto. taas waddankan hal dowlad buu leeyahay, hal calan buu leeyahay, hal baasaboor buu leeyahay, baasaboor kale malaha, hal ID buu leeyahay, ID-ga soomaaliga ah wey oo dowladda soomaaliyeed ay bixiso adduunkana, kaasaa laga aqoonsanyahay. identity-ga aan leenahay muwaadinnimada ahi waa halka identity ee soomaaliga ah, halka identity ee soomaaliga ah wey, halka identity ee soomaaliga ah wey, halka identity keliyaan leenahay oo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. qofkii wata ID kale adduunka aqoonsan yahay ha keeno, ha noo sheego, malaha waanaan ogeyni, ha noo sheego soomaaliya kale oo la aqoonsan yahay oo uu wax ku helo ama dhul ku maro ama baasaboor ku maro ama shahaado uu ku tago ama jaamacad lagu siiyo, ha noo sheego, aanu garanne, aanu ogaanne, ma jirto. walaya dadka soomaaliyeed waa isku masiir, dadka soomaaliyeed wixii dhexdooda ah si kasta hayso, qoysku waa iskhilaafaa, waa isku juraafaa, waa isximiyaa, labada wada dhashay baa isximiyaa, wax caadi wey, dhexdeenna ka xallin karnaa, dhexdeenna ayaan ka xallin karnaa, taasu mid weyn maaha. waxa weeye inaan ogaano hal ummadeed keliya baynu wax ku noqon karnaa, hal ummadeed, hal madaxweyne, hal dowlad soomaali taas wey. marka ha laynaga daayo waxyaalaha yacni ay keenaysa qabyaaladda iyo waxdoonka iyo damaca iyo xoolaha iyo adduunka. war adduunyadan wax ma ah, mataacu dunyaa qaliil, war dowladnimada weyn baa ina wada deeqda, war xoogga weyn oo dowladnimada baana deeqda, war haybadda dowladeed oo weyn baana wada deeqda, taasaana wada deeqda, taasaa qof walba sharaftiisu ku jirta. haddii hadda laydiin qaybiyo Soomaaliya, laydiin qaybiyo
oo sida aad doonaysaan laydin kala siisiiyo lix dowladood ama shan dowladood laydin kala siiyo, oo lix madaxweyne iyo toddoba madaxweyne sida aad rabtaan laydin kala siiyo, yaa idin aqoonsan oo idin doonaya adduunka? Intee baa United Nationka ka qayb galaysa? Intee baa maxaafisha adduunka la isugu yimaada ka qayb galaysa? Xaggee laydinka aqoonsan ayaa isugu imanaysa? Maxaad noqonaysaan otabara? Maxaad yeelanaysaan dadkiina? Xataa meel ay maraan xataa ma u heli kartaan, ma difaaci kartaan, kii laydinka xiro xataa ma u hadli kartaa? Maya war ummaddan Soomaaliyeed gumaysigii marka ay ka xorowday ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay dowladnimo, ugu deeqay dhulkoodina xor bay u noqdeen. Laakiin haddaynaan ka waantoobin kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo qabiilka lanaga soo galay, waxaa yani waxaa la yaab leh cadowgeyna kala qaybinaya mid dhow ha ahaado ama mid fog ha ahaade, qabaailkeennibu xataa kala yaqaanaa, iska dhaafcano. Afarta reer hebelaan u yeeraynaa, hebel baanu u diraynaa, hebel baan intaasoo lacaga siinaynaa, isagaa maaratay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel halkaa isugu keenay, reer hebel iyo reer hebelna dowladdii kasoo horjeedanayaan. Saasay hoteelada la fadhiya, mabal la qarsanayo, insaan laynoo kala qaybin karo, layna kala iibsan karo ayaa maaratay la qarsanay. Marka taas in laga xishood ummadda Soomaaliyeed ilaahay uga toobad keentay u baahanta. Idina ku faa'iidi mayso, idina ku faa'iidi mayso, wax ka jira ma jira. Cid ku faa'iidaysaa walaalayaal kala qaybsanaan iyo kala qoqobnaan iyo kala qaybsasho iyo toban madaxweyne cid ku qaybsanaanaysa ma jirto. Hal dowladoo qawiya oo cadowga waddankan gudo iyo dibad meeluu joogaba dharbaxad ay ku fatao dhabarka ay ku dhufato aan edbis aan la soo kici karin, iyo dad shaqadan qaban kara yaa oo aan qabiil iyo 4.5 iyo waxaan la sheegayo aan lagu soo doonanay dowladnimo iyo qarannimo iyo diin u shaqaynaya baynu u baahannahay walaalayaal. Haddeen maanta musiibadan weyn oo inagu dhacday oo qof walba qalbigiisa taabatay ayaa noqon kuwa ina baraarujiya, sida ay u gariirisay magaalada Muqdisho haddaanay qalbiyadeenna u gariirin oo caqligeenna u ruxin, waxaynu noqonaynaa dad dhintay oo kale. Fa innaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu summa ducaa idaa wallow mudbiriin. Saasaynu noqonaynaa ya dad dhintay waxma maqashiin kartid, kuwii lagu yeeray nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa kuwa wacdi lagala quustay, waxba ma maqashiin kartid. Dad dhintay oo meyd ah waxba ma maqashiin kartid, kuwii la yeeray bay noqonaysaa. Taasuna sax maaha. Ama qof sii jeestay oo dhegala maantana haddaa u yeerto miyuu ku maqlaya? Waxba maqli maayo hadduu sii jeesto, hadduu sii jeestana kaba sii daran. Soo ku jeeda baana wax maqlayan. Marka walaalayaal, musiibadan dhacday maanta waxay u maata inaynu ku baraarugno, wax badan baynuna ka baranaynaa, wax badan baynuna ka faa'iideynaa insha allahu tacaala. Ummadda qalbigeeda inay isu keento, awooddeedana isu keento, dowladnimada dowladdana waxaa leeyahy inay ku dhiirato, ku dhiirato go'aamadeeda inay ku dhiirato. Shacab baa taageersan, ummad baa taageersan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku tugeysaa ficil geesinimo, ayba ka sugeysa inay ku dhaqaaq wayna ku taageersan tahay. Ha ku dhaqaaqdo dowladdu wixii geesinimo, ummaduna halka hari maayo dhammaantood dowladooday daba istaagayaan. Culimo iyo shacab iyo ganacsato iyo cid walba gadaashooday taagan tahay. Ha dhaqaaqdan leenahay dowladuna, yay dib usoo noqon, yay dib usoo jeesa, dib yay usoo jeesa. Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqda ayna siiyo. Rabbi subxaanahu watacaala dowladeenna khayrka ha waafajiyo, mas-uuliyiinta khayrka allah waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala go-aanka wanaagsan iyo khayrka iyo sawaabka allah waafajiyo. ciidamada khayrka iyo wanaagga ka shaqaynaya ee ilaalinaya khayrka allah waafajiyo, allah xoojiyo. cadowga ummaddan ee doonaya inuu kala gaabiyana ilaahay subxaanahu watacaala dhabarka allah ka jabiyo. ilaahay ha naga qabto, ilaahay dhabarka allah ka jabiyo. ciddii wax ku taageertay iyo kuwii lacag ku bixiyey iyo kuwii macluumaad siiyey iyo kuwii war siiyey iyo kuwa gabaad siiyey iyo kuwa hogaamiyey dhammaantoodba ilaahay subxaanahu watacaala calaamad allah ka soo saaro. ilaahay subxaanahu watacaala dhabarka allah ka jabiyo. ummadda shartooda allah ka kaafiyo. ilaahay subxaanahu watacaala shartooda allah naga kaafiyo. ilaahay subxaanahu watacaala ummadda muslimka ah dhiiggooda siday u daadiyeen oo u baabi'iyeen, ilaahay subxaanahu watacaala dhiiggooda allah ku qallajiyo, dhiigga allah ku qallajiyo, dhiigga allah ku qallajiyo. ilaahayna subxaanahu watacaala ummaddan soomaaliya qulubteeda allah mideeyo, qalbigeedana allah isu keeno. dadka inaga dhintayna ilaahay subxaanahu watacaala jannadii allah geeyo, kuwa dhaawacaana ilaahay subxaanahu watacaala boogtooda allah dhayo, caafimaad degdegana allah siiyo. waan isu gurmanno walaalayaal, gurmadkuna wuu soconayaa, baaqi wuu soconayaa. masaajidda jimcadan iyo maalmahan oo dhanna way ka soconaysaa insha allahu tacaala, meel kastoo ay joogto soomaalida. walaalahay iyo asxaabteyda iyo imaamyada iyo dhammaan ragga masaajidda joogana waa ugu baaqayaa dibadda oo dhan jimcadan soo socota inay noqoto gurmadka
dhammaan aynu u gurmanno una ducayno, haddii aynu masaajidada uga ducayn karno salaatu ljanaaza qaa'ibna ku tukan karnaa in lagu tukado meesha ugu loogu ogol yahay, ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala oo loo ducayo dadkaas ee muslimiinta ah ee meesha ku xasuqmay ee meesha ku baabaay in salaatulqaa'ibkana lagu tukado, ducadana ilaahay subxaanahu watacaala loo baryo, ilaahay subxaanahu watacaala gurmadkana dhammaan masaajideenna dibadaha khaasatan North America, Mareykan iyo Canada iyo Yurub, dhammaan wadamada masaajideennu ay ku yaalaan waa in ka badan 500 oo masjid wey, 500 oo masjid. Intaas anigu mid aan tiradood u garanayo oo aan mid walba istaagay, haddaynu maanta insha allahu tacaala jimcadan mid walba $1,000 ama $2,000 keliya hadday kasoo bacdo $1,000,000 wey. Dadka walaalaheena oo masaakiinta oo dhibaatadu calal aqal ay gaartay waa qayb aynu kaga qaadan karno insha allahu tacaala inta aan la gaarin waqti dheerba aan la sii fogaan. Gurmadkana la wado, isu duceeyo, ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatadan haynaga dulqaado, cadowgana allah haynaga hayo, quluubteennana allah isu keeno, dowladeennana allaha xoojiyo, ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka iyo islaamka mid ku xoogsata oo xoojisa ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Madaxweynaha iyo ragga la shaqeynaya iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo ciidamadooda kheyrka allah waafajiyo, ilaahay subxaanahu watacaala wanaagga ha waafajiyo, ilaahay subxaanahu watacaala ummadda sida wanaaggeeda iyo kheyrkeeda uu ku jiro allah waafajiyo, qalbigooda allah xoojiyo, ilaahay subxaanahu watacaala gacantooda iyo xooggoodana allah xoojiyo, ilaahay subxaanahu watacaala cadowga ummadaana ilaahay subxaanahu watacaala ha naga kaafiyo, shartoodana allah naga kaafiyo. Sala allahu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.